run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yiraahdo Bilaal. Haddaa Leyli sarkaal maqli jirta waa Leyli siyaasadeed tababare ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan biri ku dhaqmi doono. Samafaleh Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskii isku magacaabay ee TikTok, ayaa caawa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida la sheegay maqaaxi kaag dhow isgoyska banaadir ee magaalada Muqdisho. Xilliga dhaawaca loo geysanayay ayaa waxa uu la joogay sida la sheegay qaar ka mid ah asxaabtiisa, waxaana dhaawaciisa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda. Haddaba waa qof caynkee ah Bilaal Bulshaawi? Waa samafaleh muddo bil ama ka badan howlo gargaar qaybin ah ka waday qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida gobolka Gedo. Qoys ayaan halkan ku bixinaynaa, halkii aan markii hore ku bixinay 300 qoys, wadartuna waxay noqon doonaan dad su dhow 800 qoys. Insha Allah haddii Alle idmo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan maanta aan kusoo gabagabeyno halkan. Waxaa kaloo jira suuliyaashii qoditaankooda inay socdaan, gabagabadoodiina maanta la soo gabagabeyn doono, Britolna idin soo bandhigi doono insha Allah. Waa nin dhalinyaro ah, caanna ka ah baraha bulshada, isla markaana fursadiisa uga faa'iideeyay sidii dhaqaale ugu aruurin lahaa ugurmashada dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo koray agoonnimo. Waa tan hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi oo ka sheekeynaysa wiilkeeda xilli ay qayb ka ahayd munaasabad lagu soo dhaweynayay kolkii uu ka soo laabtay howlo samafal uu ka waday gobollada dalka Soomaaliya. Agoonnimaan ku soo koriyay aabbahood mar horow dhimtay. Marka alxamdulillaah, Ilaahay waa ila garab galay. Alxamdulillaah, agoonnimaan ku soo koriyay. Ilaahayna waa inoo gargaaro wax dhiba Ilaahay ma arag. Bilaal Bulshaawi ayaa ah qof han weyn ka leh nolosha in uu meel sare ka gaaro. Run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yiraahdo Bilaal. Haddaa Leyli sarkaal maqli jirta waa Leyli siyaasadeed tababare ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan biri ku dhaqmi doono. Hadda waa dhaawac yaala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo aysan caddayn heerka uu la eg yahay dhaawaciisa iyo sida ay wax u gaareen. Dhaawaciisa ayaa yimid kadib markii ruux hubaysan uu ku furay xabado ka baxayay bastoolada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.